This is truly a mother's worst nightmare. I am mourning my beautiful daughter, Brittany, as I have been for 13 years. But today, it's bittersweet. We are much closer to the closure and the peace that we have been desperately hoping for. 17-year-old Brittany was last seen walking between two hotels and was captured on one hotel's surveillance video. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadha lagu magacaabo Brittany Draxel. Gabadhani waxay ka fasax qaadatay hooyadeed, ayadoo u sheegtay in hal habeen ay la soo seexan doonto gabar saaxiibadeed ah. Laakiinse markii ay baxday oo ay aaday guriga saaxiibadeed, gabadhii mar dambe sooma aysan laaban. Mar dambana gabadhii lama arkin, waxayna ku qarsoontay duruufo aan la garanayn oo aad u la yaab badan marka aan ogaano. Haddaba maxaa ku dhacay gabadhaasi? Halkee ayayse aaday? Taasi waa waxa aan ku fahmi doono oo aan ku qaadaa dhigi doono qisadeena maanta. Ee ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan. Sidoo kale haddii aad markii ugu horreysay halkan soo booqatay, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe saarto. Ee saaxiibayaal, mar kale ku soo dhawaada qisadeena oo faahfaahsan. Qisadeena maanta waxay ka bilaabanaysaa gabadha lagu magacaabo Brittany Draxel. Waxay dhalatay 7 October 1990. Waxayna ku dhalatay magaalada Rochester ee state-ka New York. Haddaba gabadhani waxaa dhalay aabba lagu magacaabo John iyo hooyo lagu magacaabo Dawn. Dabcan markii ay gabadhaasi dhaleen, labaduduba waxay ahaayeen kuwo da'yar, sidoo kalena isma aysan qabin xilligaasi. Gabadhaanina waxay ugu dhalatay xiriir sharci darro ah. Inkastoo weli ayagoo da'yar ay gabadhaani u dhalatay, haddana waxay dareemayeen cadaadis aad u badan, waxayna dareemayeen mas-uuliyad aysan qaadi karin, taasoo ah gabadhaani u dhalatay. Dabcan cadaadiska ka dhashay dhalashada gabadhan iyo sidoo kale buuq labadooda dhexmaray, ugu dambeyn waxay ku qasbanaadeen inay kala tagaan. Markii ay kala tageen, aabihii John ahaa waa uu iska tegay, gabadhiina waxa uu uga tegay hooyadeed. Dabcan hooyadan lagu magacaabo Dawn waxa ay go'aansatay inay dhexda u xirato sida ay ku barbaarin lahayd gabadhiida. Xaalkuna sidaas ayuu ku socday. Muddo kadib, Dawn waxay isbarteen nin lagu magacaabo Chad Drexel. Ninkaas iyo ayaduna way isku soo dhawaadeen. Xariirkooduna waxa uu noqday xariir jacayl oo aad u xoogan. Ugu dambeynna waxay go'aansadeen inay isguursadaan, sidii ayayna sameeyeen oo way isguursadeen. Dabcan markii ay isguursanayeen, waxaa la joogtay gabadha lagu magacaabo Brittany Draxel, maadaama ay xilligaasi la nooleed hooyadeed. Haddaba ninkii lagu magacaabay Chad Drexel waxa uu aad u jeclaaday gabadhan lagu magacaabo Brittany. Waxa uu u jeclaaday sida inuu aabaheed yahay, waxauna go'aansaday inuu ka dhigto gabadhiisa. Waana sababta Brittany ay u qaadatay magaca qoyska Chad oo ah Drexel. Gabadhan yar ee lagu magacaabo Brittany, tan iyo yaraanteedii waxay ka caawinaysay caafimaad darro, taasoo la xiriirta koritaan la'aanta unugyadeeda. Arrintaasina waxay saameyn ku yeelatay indhaheeda. Mushkiladaasna waxay ahayd mid aad uga asiibtay dhanka aragga, sababtoo ah gabadhaani si fiican waxba uma aysan arki karin, caad ayaana ka xigay wax walba oo ay arkayso. Sidaa daraaddeed, dhowr qalliin ayaa lagu sameeyey oo la isku dayayay in lagu xalliyo mushkiladani, araggeedana si wanaagsan loogu soo celiyo. Laakiinse dhammaan qalliimadaasi laguma guulaysan, iskaba daaya xaalku waa uu sii xumaaday. Qalliimadaas lagu sameeyeyna ugu dambeyn waxay sababeen inay weydo araggeeda isheeda midig. Inkastoo ay weysay isheeda midig, gabadhaani ma aysan samaynin wax ka hor istaagaya inay nolosheeda sii wadato. Waxay iska ilaalisay stresska iyo wax walba oo la xiriira inay caqabad ku noqdaan nolosheeda. Nolosheedana si caadi ayay iskaga sii wadatay. Waxay ahayd gabar bashaashad ah, taasoo isboorti sameysa, xitaa kubadda cagta ayay ciyaari jirtay. Markii ay Brittany soo gaartay da'da dhallinyaranimada, waxay go'aansatay inay qaadato ookiyaalo pencil ah, sababtoo ah markii ay weyday araggeeda isha midig, waxaa muuqanaysay in isheeda midig ay xanuunsan tahay. Sidaa daraaddeedna waxay qaadatay ookiyaalahaasi si aysan dadku ugu mashquulin. Sidoo kalena make-up-ka iyo waxyaabaha ay gabdhuhu isku qurxiyaan waxa ay u isticmaali jirtay sida ay gabdhaha kale u isticmaalaan. Waxay ahayd gabar bashaashad ah, waxayna iska ilaalinaysay wax walba oo caqabad ku noqon kara nolosheeda oo muujin kara inay wax ka dhiman yihiin. Dhanka kalena waxay heshay aabba labaad, waxauna ahaa ninkii guursaday hooyadeed. Sidaan idiin soo sheegayna, uma uusan muujin jirin inay tahay gabar kale, ee waxa uu la dhaqmi jiray sida inay tahay gabadhiisa oo kale. Muddo kadib, Brittany waxa ay si gaara iskugu soo dhawaadeen wiil ka mid ahaa asxaabteeda.
aad ayayna isku jeclaadeen. Ugu dambeyna sanadkii 2008, Dawn oo ahayd hooyada Britney, iyo Chad oo ahaa aabihii Britney, yacni aabihiedii labaad, ugu dambeyn waa ay kala tageen. Lama garanayo sababta ay ku kala tageen, laakiin si duruuf kastaba ha jirtee waa ay kala tageen. Wax walbana halkaas ayay ku soo dhammaadeen. Gabadha yareed ee lagu magacaabayay Britney, farxaddeedii ayaa horteeda ku burburtay, run ahaantiina aad ayay u saameysay. Kala taga hooyadeed iyo aabaheed waa aabaheedii labaad ee Chad. Britney waxay dareentay inay weysay qayb ka mid ah nolosheeda, run ahaantiina aad ayay uga murugootay arrintaasi. Dhammaan asxaabteeduna waxay iskaga marqaati kaceen in Britney aysan sidii hore u faraxsanayn, sidii hore positif u ahayn, sidii hore bashaashad u ahayn, sidii horena aysan asxaabteeda u dhiirigelinaynin. Iskaba day, ayada ayaa hadda ku dhacday qolkii wareerka, maxaa yeelay xitaa dhanka waxbarashada waxay noqotay qof aad u hooseeya, celceliskeeda imtixaanaduna waxay noqdeen kuwo hooseeya. Haddaba xilligaasi waa xilligaas ay mushaakilkaas oo dhan dhex dabaalanayso. Qof ayaa si kadisa nolosheeda ugu soo biiray. Haddaba qofkaasi waayo waa John, waa aabaheedii hore, waa aabaheedii dhabta ahaa. Waxa uu isku dayay in gabadhiisa uu dareensiiyo jacayl, waa uu u soo dhawaaday asagoo isku dayayay inuu u noqdo garab iyo gaashaan. Waxa uu wadi jiray maqaayadaha, goobaha dalxiiska, safarada gaagaaban. Waxa uu isku dayayay inuu siiyo beddelkii intii uu ka maqnaa, isla markaana uu wax walba sidoodii hore ku soo celiyo, inkastoo taasi ay tahay mid aan macquul ahayn. Si kastaba ha ahaatee, markii la gaaray sanadkii 2009, gaar ahaan bilowgii fasaxa iskuulada, xilligaasi Britney waxa ay jirtay 17 sano oo keliya. Xitaa 17 sano ma aysan dhammaystiran, laakiinse wax dhowr bilood ah ayaa uga dhimanaa. Ardaydu xilligaasi waxay doonayeen inay dhigtaan xaflad ayaga u gaar ah. Xafladdaasna waxaa imaanaya dhammaan saaxiibadii Britney ee dhanka iskuulka, dhammaan wiilashii iyo gabdhihii. Halkaas ayay doonayaan inay iskugu imaadaan, oo maalintaasi maadaama ay tahay maalinta koowaad ee fasaxa, waxay doonayeen inay waqti halkaasi ku wada qaataan. Haddaba Britney waxay u tagtay hooyadii Dawn, waxayna ku tiri, "Hooyo, waxaan doonayaa inaan aado xafladdaasi." Hooyadu markii hore arrintaasi ma aysan diidanayn, laakiinse si hoose ayay u ogaatay in xafladdaasi ay ka dhici rabaan waxyaabo aan wanaagsanayn, sida in khamro halkaasi lagu cabo, mukhadaraadna halkaasi lagu isticmaalo, ardaydana ay ku jiraan kuwo badan oo aan wanaagsanayn. Haddaba hooyada Britney ma aysan doonaynin in gabadheedu ay waxaasi u dhowaato, mukhadaraadkana ay barato. Sidaa daraaddeedna hooyadu si toosa ayay gabadheeda ugu diiday arrintaasi, waxayna u sheegtay inaysan ka qayb gelaynin xafladdaasi. Laakiinse Britney isma aysan dhiibin, waxayna isku dayday inay hooyadeed ka dhaadhiciso arrinka si kastaba ha ahaatee. Laakiinse hooyadu waa ay kasoo istaagtay arrintaasi, si toosa ayayna u diiday Britney oo doonaysa in si kastaba aysan xafladdaasi ka baaqan. ayaa waxaa ku soo dhacday kaarta cusub, hooyadeed ayayna ku tiri, "Hooyo, waxaan doonayaa inaan aado guriga gabar saaxiibadii ah oo aan la soo joogo 2 maalmood ilaa iyo 3 maalmood, kadibna waan soo laabanayaa." Hooyada Britney ma aysan diidin dalabkaasi gabadheedu ay u soo bandhigtay, wayna ogolaatay. 22-kii Abriil sanadkii 2009 waxay ahayd maalinkii Britney ay macasalaamaysay hooyadeed si ay u aado guriga saaxiibadeed. Britney waxay aaday guriga saaxiibadeed, dabcan taasi run ayay ahayd. Markii ay saaxiibadeed la kulantayna, ayada iyo saaxiibadeed waxayba ku ballansanayeen inay xafladda aadaan. Sidaas ayay Britney uga qayb gashay xafladdii ay u diiday hooyadeed. Hooyadeedna been ayay u sheegtay, waxayna aaday xafladdii iyadoo hooyadeed aysan ogeyn, xitaa qof ka mid a qoyskeedu uusan ogeyn. Maalintii ayada iyo saaxiibadeed ay tageen xafladdii, xafladdii ayay ka qayb galeen. Xafladdiina waxay u dhacday sidii ay ardaydaasi qorsheeyeen, maalintaasna halkaasi ayay ku soo qaateen. Si kastaba ha ahaatee, khamro waa la cabay, daraagis waa la isticmaalay, kubadda duusha waa la ciyaaray. Laakiin waxaasoo dhan kadib, markii la gaaray 25-ka Abriil, hooyada dhashay Britney waxay dareemaysay in gabadheedu ay la joogto xilligaasi saaxiibadeed, dabcana saaxiibadeed ayay la joogtay, oo xafladdii waa ay ka tageen ayada iyo saaxiibadeed. Guriga saaxiibadeed ayayna tageen, halkaas ayayna waqti ku qaadanayeen, iskaga sheekaysanayeen. Laakiin si kadisa markii la gaaray 8 habeennimo ama 2 saac oo habeennimo, Britney iyo saaxiibadeed waa ay isku dhaceen, heer ay gaareen inay isku gacan qaadaan. Isla markiiba Britney waxa ay soo qaadatay alaabteeda,
وحين كسوة بحضي قرغة ساحيبة ديد أيضو آدو عريسن وحين آدي ميت كميدة هوتيل دا هوتيل كاسنا وحاد شوغي ويل أي ساحيبو أهايين كاسو لغو مغا عابي بيتر وحي كامرو ينكو سوقبتين أيضو أسي سعوتا دنكا هوتيل كا لكن سينتي أيسن هوتيل كا تيجنبا وحا أسو دعدي فرين فرين تاسنا وحي إغوات تميد غبر كالي أو أيضو ساحيبة ديد أه فرين تي أي فرطي فرين تونا وحي أهايد ميت كا كوبن هال جملو تاسو أهايد أوي دركيجي وحانا موقانيسا إن بريتني أي دركا سو قادة تي غبا داسي إسلامر كيبا مركي إيسا عادو غارتي سي دي دي إيشان يأفرتن دقيقو أما ساقال كي أو روبيلا بريتني وأي كتكتي هوتيل كي وحينا آدي قريغا غبا داسي ساحيبا ديد آه وا غبا داسي فرين تو سو ديرتي وحينا دوني سي إني دركي دو عليسو سببتو آه غبا دا أيا وحي كتل بطي إني دركي دا سي داقسا آه أغسو عليسو إنتي أي ودادا كسي سعوتي وحي لشيكي سنيسي ويلكي او كلاد حيي حريركا جعيل فريمو اي اسداف سنيين سيدو كلانا واي اسمقليين لكن سيكي ديسا ايا هالمر وحا اوغو اي حريركي اي بريتني لسميني سي ويلكاسي ساحيبكي دور جر ايو لسو حريري لكن سي واح جواب احكما او سنهلين وعتان كيسا دور ساعداد ايو سوغي مركي اوغو دنبين او واي واح جواب او حقيد اوغي مهدا وحا اوغو غصبان هذي انو لا حريرو ساحيبتيد waa saaxiibadeed dadii ay dharka u waday waa uu la hadlay waxa uu la weydiyay in Britney ay la joogto iyo in kale saaxiibadeedna waxay u sheegtay in xaqeed ay u soo socotay laakiin si ila iyo hadda aysan u imaanin hadaba guulkii aad ayuu u cabsaday waxa uu dareemay in Britney ay wax uun ay ku dhaceen hada waxa uu ku qasban yahay inuu la xariiro hooyada Britney waa hooyo down waxa uu ku qasban yahay inuu runta u sheego durbaba wiilkii yaraa ee Fridka ahaa waxa uu la xariiray hooyada Britney waxa uu weydiyay inay la joogto iyo in kale waxaana u sheegtay in ilaa iyo hadda aysan u iimaanin markaas ayuu bilaabay inuu xaqiiqada u sheego laga soo bilaabo maalintii ay guriga ka soo baxday ilaa iyo maalintii ay xaflada tagtay ilaa iyo markii ugu dambeysay ee uu waayay xaqiiqada oo dhan ayuu u sheegay hooyadu waxay ogaatay in gabadheedu ay been u sheegtay oo ay aaday xaflad aysan ka warheynin oo ay xitaa u diiday inay aado laakiinse waxa soo dhan muhiim ah hadda dabcan hadda waxa muhiim ah halkee ay joogtaa Britney hooyadu waxba ma aysan sugin durbana waxay la xariirtay booliska waxayna gaarsiisay arrinka maqnaanshiyaha Britney booliska iyo dambibaarayaashuna waxay durba bilaabeen inay baadi goobaan gabadhaasi dhanka kalena hooyada iyo wiilkii yaraa ee la soo xariiray ee Britney ay saaxiibada ahaayeen waxay aadeen deegaanka Myrtle Beach deegaankana waa deegaankii ay ka dhacaysay xafladu waa deegaankii ay ardaydu xaflada ku dhiganayeen hadaba markii ay meeshaasi tageen hooyada iyo wiilku waxay bilaabeen baaritaan waxayna bilaabeen inay si aan caadi ahayn gabadha u raadiyaan dadka oo dhan ayayna weydiinayeen dadka qaar ayaa u sheegay inay ku arkeen busteejada tareenka laakiin taasi been ayay noqotay sababtoo ah ma jirto wax cadeynaya inay soo gaartay busteejada tareenka boolisku waxay bilaabeen baaritaan cir iyo dhul ah waxay ka raadinayeen guryaha laga guuray beeraha badaha xitaa meelaha qashinka lagu daadiyo meel walba ay ka raadiyeen laakiinse ilaa iyo hadda booliisku ma aysan helin xitaa hal cadeyn oo muujinaysa gabadhaasi meesha ay ku dambeysay dambibaarayaashu waxay bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan taleefankii ay wadatay Britney waxay rabeen inay ogaadaan meeshii ugu dambeysay ee taleefankeedu uu ku damay waxayna ogaadeen in meeshii ugu dambeysay ee taleefankeedu uu ku damay ay ahayd deegaanka Georgetown markii ay soo gaartay deegaankanba isla markeeba taleefankeedu waa uu damay maadaama taleefankeedu uu damay aad ayay u adkayd in dabagal lagu sii sameeyo laakiinse waxaa baaritaan xoogan lagu sameeyay deegaankii uu taleefanku ku damay guri ayaa loo baaray waxaase si gaar loo baaray shaqsi kasta oo horey dambi u galay kaasoo lagu eedeynayay xadgudub uu gabar u geystay ama wax la mid ah dhammaantood baaritaan ayaa lagu sameeyay dadkii booliisku xilligaasi ay ka shakisanaayeen ee sida gaarka ah ay baaritaanka ugu sameeyeen kuwaas oo horey loogu soo eedeeyay dembiyo la xiriira xadgudub ay gabdho u geysteen waxaa ka mid ahaa nin hadda ka hor lagu soo eedeeyay inuu kufsi u geystay gabar aad u da'yar ninkaas oo lagu magacaabay Raymond Moody ninkaas baaritaan ayaa lagu sameeyay laakiinse aad looma sii qodqodin sababtoo ah xilligaasi wax cadeyn ah laguma haynin booliisku baaritaan kasta oo ay sameeyeen waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan ilaa iyo hadda lama hayo gabadhii meesha ay ku sugan tahay maalmaha ayaa isku bedelay isbuucyo isbuucyaduna waxay isku bedeleen bilo biluhuna waxay isku bedeleen sanado dhowr sano ayaa ka soo wareegatay
ilaa iyo haddana booliisku ma hayaan xitaa hal xariiq oo ay raaci karaan si ay xitaa caddayn yar u helaan. Arrinku waxa uu noqday mid aad u adag, laakiinse qoyska Britney ayagu marna ma aysan rajo dhigin. Dadaallo xooggan ayayna si toos ah u wadeen. Sawirada gabadha ayay meel kasta ku soo boostigareynayeen, waxayna boorar waaweyn oo sawiradeedu ku dheggan yihiin ku soo dhejiyeen waddooyinka waaweyn ee magaalada. Waxay xitaa abaalmarin lacageed u ballan qaadeen qofkii keena xoog ku saabsan gabadhaasi. Ugu dambeyn, markii la gaaray bishii Juun sanadkii 2016, waa dhowr sano kadib, booliiska waxaa soo gaartay caddayntii ugu horreysay. Dabcan, gabadhu waxa ay qarsoontay sanadkii 2009, xilligan ay caddayntu soo baxaysana waa sanadkii 2016. Dabcan, waxaan ogaan karnaa amaan isweydiin karnaa, maxay tahay caddayntaasi? Mase tahay caddayn dembi baarayaasha ka caawin karta inay kiiska xaliyaan? Caddayntaasi waxay ahayd waxaa soo baxay wiil lagu magacaabo Takwan Brown. Wiilkani waxa uu ku jiray xabsiga asagoo ku eedaysnaa dil aan ula kac ahayn. Haddaba wiilkan lagu magacaabo Takwan Brown ayaa waxa uu sheegay inuu garanayo wiil lagu magacaabo Dashwan Taylor. Dashwan xilligaasi waxa uu ku jiray xabsiga waxa uuna ku eedaysnaa fal tuuganimo ah. Takwan ayaa waxa uu sheegay inuu arkay Dashwan oo gabadhaasi haysta, kaasoo ku xadgudbaya yacni kufsanaya. Markii uu kufsigaas u geystay kadibna waa uu dilay, waa sida uu sheegay Takwan. Haddaba dembi baarayaashu hadalkaasi aad ayay ula yaabeen, waxayna dhaheen sidee ayaad u aragtay, goorme ayaad si aragtay, waxayna ka dalbadeen inuu si fiican uga sheekeeyo arrintaasi. Takwan ayaana dembi baarayaasha u sheegay in ka hor inta aan la soo xirin uu ka shaqayn jiray meel, maalin maalmaha ka midana uu shaqadiisii ka soo baxay oo uu aaday aabbaha dhalay Dashwan si uu ugu geeyo lacag yar oo uu ku lahaa. Waxa uu sheegay in markii uu tegay guriga aabbaha Dashwan uu halkaasi ku arkay Dashwan oo gabadhaani xoog ku haysta, kaasoo kufsi u geysanaya. Waxa uu sheegay inay isku dayeysay inay ka baxsato oo ay ka cararto, laakiinse waxa uu sheegay inuu la soo baxay bistooladiisa, dhowr xabadoodna uu ku dhuftay, sidaana ay halkaasi ugu geeriyootay. Dembi baarayaashu waxay aamineen inay macquul tahay in hadalkiisu uu run yahay maadaama uu yahay qof maxbuus ah oo aysan jirin sabab ku kallifi karta inuu been sheego. Isla markiiba dembi baarayaashu waxay xabsiga ka soo bixiyeen Dashwan, waxayna geeyeen qolka dembi baarista. Halkaas ayaana dembi baaris lagu la sameeyey, su'aalo badan ayaa la weydiiyey, cadaadis ayaana la saaray, waxaana wax laga weydiiyey Britney. Waxa uu sheegay inuusan garanaynin, weligiisna uusan arkin gabadhaasi. Laakiin xilligaasi dembi baarayaashu aad ayay uga shakisanaayeen, balse arrinkeediisa ayaa dhacday. Isla markiiba waxaa soo baxay wiilkii lagu magacaabayay Takwan, waa wiilkii caddayntan oo dhan keenay. Waxa uuna booliiska u sheegay in mararka qaar ay maskaxdiisu qaladaadkan oo kale samayso, macluumaadkuna ay iskaga dhex yaacaan. Waxa uu sheegay inuu arkay Britney oo waddada maraysa oo nin uu ku xadgudbayo xabadna uu ku dhuftay ugu dambeyn, laakiinse waxa uu sheegay in wiilkan lagu magacaabo Dashwan uusan arrintani wax shaqo ah ku lahayn, sida daraaddeedna wixii hore ee uu sheegay ay khalad ahaayeen caddayn aysan noqon karin. Isla markiiba waxaa baaritaan lagu sameeyey caqliga Takwan, waxaana la ogaaday inuu xanuunsanayo. Sidaa daraaddeed, maadaama wixii uu sheegay oo dhan ay been ahaayeen Dashwan, waxaa loo sheegay inuusan wax dembi ah lahayn. Mar kale ayuuna kiisku waxa uu ku laabtay eber, yacni meel aysan jirin wax caddayn ah, meel laga bilaabana aysan jirin. Waxa uu waqtigu socdaba markii la gaaray sanadkii 2019 oo ay ka dhigan tahay in 10 sano ay ka soo wareegatay markii la waayay Britney, kiiskeedu waxa uu noqday cold case ama kiis qabow. Laakiin markii ay taariikhdu soo gaartay bishii May sanadkii 2020, booliisku waxay heleen caddayn cusub. Haddaba caddayntani cusub ma tahay mid ku filan si kiiskani loo xaliyo? Ma xasuusataan ninkii lagu magacaabayay Raymond Moody, ninkii aan sheegay in booliisku ay baaritaan ku sameeyeen ayagoo ka shakisan, maadaama uu horay u geystay dembi la mid ah midkan haatan looga shakisan yahay? Dembi baarayaashu waxa ay tageen gurigiisa, baaritaan ayayna ku sameeyeen, waxayna halkaasi ka heleen caddayn aad muhiim u ah. Laakiinse inta aanan ogaanin caddayntaasi iyo waxa ay tahay, bal aan wax ka baranno ninka lagu magacaabo Raymond Moody. Haddaba Raymond Moody waxa uu ku soo barbaaray deegaan aad iyo aad u xun, hooyadiis waxay ahayd mid aad u cabta khamrada, aabbihiisna waa u garaaci jiray mar walba. Laga soo bilaabo yaraantiisii waxa uu ku soo indhaqaaday 2 waalid oo si arxan darro ah u garaacaysa,
laakiin si kastaba ha ahaatee waa uu soo weynaaday, waxaa soo dhana waa uu ka soo gudbay, ugu dambeynna waxa uu ku soo biiray ciidanka. Ciidanka ayaa laga aqbalay markii uu ku jiray xerada tababarka ciidanka. Waxa uu dhowr jeer sameeyey inuu alaab ka xaday saaxiibadiisa, yacni askartii kale ee tababarka la qaadanaysay. Sanadkii 1983 ayayna booliisku soo qabteen, asagoo xilligaasi ku eedeysnaa inuu kufsi u geystay 3 caruur ah. Waa 3 caruur ah oo dhammaantood da'doodu ay ka hooseyso 14 sano. Markii la soo qabtay ee dembigaasi lagu caddeeyeyna, waxaa lagu xukumay xabsi gaaraya 42 sano. Laakiinse Raymond waxa uu xabsiga ku qaatay kala bar ciqaabtaasi, yacni waxa uu xabsiga ku jiray 21 sano. 21 sano kadib ayuuna xabsiga ka soo baxay. Sanadkii 2004 ayaana la sii daayay kadib markii ay akhlaaqdiisu wanaagsanaatay. Laakiinse Raymond xabsigaasi dheer ee gaaraya 21 sano kuma uusan cibro qaadan. Markii ay 4 sano ka soo wareegatay xilligii la sii daayay, yacni markii 4 sano uu xor ahaa oo ay taariikhdu ku beegneed sanadkii 2008, ayaa mar labaad la soo qabtay. Laakiin markan dhowr bilood oo kaliya ayuu xabsiga ku jiray, kadibna waa la sii daayay. Laakiinse xilliga la waayey gabadhan lagu magacaabo Britney, xilligaasi xor ayuu ahaa, bannaanka ayuuna joogay. Haddaba aan ku laabanno meeshii ay sheekadu inoo maraysay. Waa bishii May sanadkii 2022, waa maalinkii ay dembibaarayaashu dembibaarista ku sameeyeen Raymond Moody. Ma qiyaasi kartaa in isla markiiba Raymond uu qirtay wax walba, asagoo weliba aad u faraxsan oo si wanaagsan uga sheekeynaya sida ay wax u dhaceen? Waxa uu dembibaarayaashu uga sheekeeyey qisada bilowgeedii ilaa iyo dhammaadkeedii. Waxa uu ka sheekeeyey wax walba oo dhacay maalinkii la weynaayey Britney. Britney waddada ayay maraysay, xilligaasina waddadu cidla ayay ahayd, qofna meesha ma uusan maraynin. Raymond waxa uu fiiriyey meesha ay marayso inay kaamirooyin ku xiran yihiin iyo in kale. Dhammaan kaamirooyinka oo dhan ayuu eegay, waxauna dareemay in markan ay marayso meel aysan wax kaamirad ahaynin. Xilligan ayuuna qaadayaa tallaabadiisa xigta, tallaabadaasi oo ah inuu qabto gabadha oo uu afduubto, isla markaana uu geysto meel asaga oo keliya uu garanayo. Meeshaasna ilaa iyo hadda ma uusan sheegin. Dabcan sidii ayuu sameeyey, gabadhii ayuu afduubtay, waxa uuna geystay meeshii uu doonayey. Waxa uu ku sameeyey hawshiisii faalxumada badneed. Markii uu hawshiisa dhammaystayna, waxa uu bilaabay inuu gabadhii ceejiyo ilaa gabadhii ay ka dhimato. Markii uu hubsaday inay geeriyootayna, maalintii labaadba waxa uu qaaday keynta. Keyntaasna waxay u dhaweed gurigiisa. Gud ayuu halkaasi uga qoday, meeshaas ayuuna ku duugay. Dabcan haatan markii dembibaarayaashu ay ogaadeen godkaasi uu ku duugay meeshii ayay aadeen, waxay bilaabeen inay godkii qodaan, waxayna halkaasi ka heleen lafaheedii iyo ilkaheedii oo kaliya. Kadibna waxay u qaadeen dhanka iyo baaritaanka si loo xaqiijiyo in waxani ay yihiin haraagii Britney iyo in uu qof kale ku qaldayo. Markii baaritaanka la sameeyey, waxaa la ogaaday in wax walba ay yihiin sida uu u sheegay. Warkii ayaana waxa uu u faafay sida dabku uu ugu faafo xaabada, waxayna dadka oo dhan ku baraarugeen in Britney ay dhimatay 13 sano ka hor. Sidoo kalena la soo qabtay dembiilihii falkan ka dambeeyey, kaasoo ah Raymond Moody. Isla xilligaas ayaa waxaa soo baxday gabar kale. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabayay Kari. Kari waxa ay sheegtay inay tahay mid ka mid ah dhibanayaasha Raymond Moody, waxayna bilowday inay qisadeeda ka sheekeyso. Waxay tiri, anigoo jira 8 sano ayaan ka soo baxay meel sports aan ku ciyaaraynay, anigoo waddada maraya waxaa ii soo dhawaaday Raymond, kadibna waa uu afduubtay, gaarigiisa ayuuna igu qaatay. Cabbaar kadib ayaan ku iri waxaan doonayaa biyo. Markaas ayuu ii tilmaamay waddada dhinaceeda, wuxuuna igu yiri deg oo biyahaasi soo cab. Waan soo degay. Markii aan biyaha xaggooda u sii socday, ayaa waxaan arkay wiil iyo gabar, kuwaas oo meel fog ka soo socday. Kadibna waan qayliyey, xaggooda ayaana u orday. Markii uu ogaaday Raymond waxa aan sameeyeyna, isla markiiba gaarigiisa ayuu sheelareystay, meeshana waa uu iskaga tegay. Arrinta la yaab kale waxay tahay marka ay Kerry sheekadan ka sheekeynayso, waxay jirtaa 48 sano. Haddaba su'aashu waxay tahay meeqa sano ayuu xilligaasi jiraa Raymond? Dhanka kale waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sidii ayuu ku aqoonsatay maadaama muddo dheer ay ka soo wareegatay. Waxa kaliya ay ku aqoonsatay waa habkii uu u nashqadeysnaa gaarigiisu iyo bacdii ku dheganayd. Dhanka kale, haddii aan ku laabanno qisadeenna, markii uu qirtay wax walba, kaliya waxaa haray in la maxkamadeeyo. Maxkamadeyntiisuna durbaba waa ay bilaabatay. Ugu dambeyna,
waxaa lagu soo eedeeyay dil darajada koobaad ah waxaana lagu xukumay xabsi daa'in kaasi oo aan lahayn wax shardi siideyn ah yaani siideyn sharafeed waxaana qisadeena ku soo gabangabeynaynaa qirashada Raymond uu sameeyay asagoo u sheegay mid ka mid ah saaxiibadiisa xabsiga kula jiray ninkaas ayaa Raymond waxa uu weydiiyay sababta uu waxaan oo dhan u sameeyay maxay tahay sababta aad caruurta u kufsanaysay maxayse tahay sababta aad gabadhaan u dishay Raymond oo dhoola cadeynaya ayaa si degan ugu jawaabay waxa uuna yiri ma garanayo sababta kaliya waxaan xasuustaa in afkaartaani ay muddo dheer maskaxdeyda ku jirtay heer ay gudahayga ka buuxsantay kadibna waxaan gaaray heer aan isxakamay waayey laakiinse hadda waxaan ahay qof aan waxna ka walwalsanayn wax shalayta ahna aysan ku jirin maxaa yeelay afkaartaydu waxaan u bedelay ficil saaxiibayaal qisadeennuna halkaas ayay ku eg tahay waxaan idinka codsanayaa ugu dambeyn inaad muuqaalka like saartaan sidoo kale haddii aad markii ugu horreysay halkan soo booqatay waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto waa walaalkiin ifiye oo idinkaga tegaya tan iyo kulanti dambe nabadiino maxaan dadan ku hayo dayuhu kaliga rabin inay kugu daygagaan maxaan kugu dalolayo daguhu erayada maqlin ammaantu ku dee